su-aasheyda waxaan weydiinayaa guddoomiyaha gobolka mudane guddoomiye aniga waxaan su-aal ka qabaa doodii oo ahayd maandooriyaha aniga su-aashan qaba waxay tahay mudani guddoomiye sidaa u wajahdeen an waxaan u arkaa inay siyaabo badan oo kaleoo ka fiican oo u wajahi karteen anu waxaan dhigtaa markaa anaa ska hadlo guliyadda sharciga jancadda muqdisho marka

n saleeban waa run laakiin <laughs> waxaa jirto mararka qaarkood wax aan kugu simi karin habkii rasmigaah in la <laughs> maro taasoo ah markaad aragto indhahaaga aada saarto falfalxumo fara badan oo aysan caqliga iyoiyo iyoaysan ku sii karin iyo dareenku ku sii karin inaad kasii aamusto ayaa waxay keenaysaa isla meeshaas isla goobtaas inaad uga jawaabto taas marka waxay ku dhaceysay isla meesha aan tagna waxaan kula kulannay waxaan islaamkayna diintayna iyo dhaqankayna iy akhlaaqdayna aysan raalli ka hayn taas ayaa keentay inaan islamarkaasi aan gacanta la galno qodobka labaadoo ah meelaha ay kasoo degaan meelaha ay kasoo degaan sideedaba waxa aan ka hadlaynay kamid aheeda beryahan oon warqadaha kasoo saarnay meesha uu ka soo degaya meesha lagu gado waa isku mid haddii lagu arko haddii dee inta wax lasoo hosgel waxaa laegayaa baahal sidii budadoo kale ah bur ahaana loosoo dejinayaa waa budoo kale halkaanaa la marsanaya qofka sanka u saaranayaa waa jiidayaa khalaas waa daroogeysan yahay marku meela soo marsina qofka w iska dhigaa inuu wado wax buda ama bur camal ah taabugoo kale waala dagaalamay ka mid yaha oo ardadii intay cunaan ay macalimiinta la dagaalamayan waad aragteen marka calaa kulli xaal isu soo duub arrintaasi man ra'-aa minkum munkaran fal yuqayirhu biyaddihi xadiidkaasaa waxuu ka weyn yahay al qaanuunka aada barata saleebanow kaasaa ka weyn maxaa yeelay dastuurka asalkiisu waa diinta islaamka mabaadi'da diinta islaamka ayuu dhowrayaa qodobadiis ugu horeeya ka mid ta marka diinta islaamkanba ogoleen markaad munkar aragto inaad ficliyeen markaas wax ka qaba karto inaad wax ka qabato wayay gudoomiye e xuseen su-aashuu ku weydiiyeen si kale kuugu dhigayaa haddaayan waa ka dhawaajisay shatiyada markay qaadanayaan kuma xusaan inay iibinayaan muqadaraada dhahday ma jirtaa sifo aada ku heli kartaan qof shati wuxuu ku qaatay waxaan ahayn iibinaya lagu ogaa kara hadda maantay waxaa xaafiiska duqan noogu yimid meelihii la xiray habeenadan dad ka socda oo le waxaan rabnaa dib inaan u furano meelahanni dadkaasoo dhanna shatiyay qaateen markii hore waxaa cad oo xaqiiqaa shatiyada markii la qaadanayay waxa lagu qoray iyo waxa meesha looga shaqeynaya inay laba kale yihiin annaga horta sideedaba qof le meeshaan ma jiro iyadoo hadda wixii duqa uu ka sheekeynaya aan ugu tagna meeshaas oo wixii ka socday dadkanu ma dareemi karaan marka hadda oo laleeyahay duqu bakooro watay aniga waa la socday wixay meeshaas ka socday wixay ka dhacaayay dadkan hadda meeshaan fadhiyaa waxay suureysa karaan maaha xaqiiqatan wax dee aada u culus oo qof soomaaliyeed qof diinta islaamka sheegtaa uusan fiirso karina ahayd dadkii meeshaas joogay dadkii meeshaas joogay annagaa qaar ka mid a dhar u raadinay waxaas marka wawaa ahad igann ficilkaas looga jawaabo maahane rtawtmarka hatiyadan rabaa inaan ka hadlo adda maantaduwawaiydadkaaeedadklaftirkabadaao amarka su-aahaas jawaabteedu waxay taa shatigan qofku markuu qaadanay meeshaan daroogan uga ganacsanayaa daroogaa lagu cunayaa daroogaa lagu isticmaalaya malahane ama maqaayaduu ku sheegaya ama dukaanu ku sheegaya ama farmashiuu ku sheegaya waxaas kala duwan oo laga soo sheekeeyuuna uga shaqaynaya marka shatiga anagu aan bixina waxa ku caddu saas waaye kuma cadda maaragtay qofku daroobo uga ganacsanaa